السلام عليكم مواطنين تا ان شعل هي جمهوريه الصومال لاند مانتي ما انت هو مالين كلا او قيمه كله تاريخ ده قرن كين و مالين كلا وين غدني واجب دستوري انغه وداها وحان سي او هورين مر كلا تعشيو ديريا قويسك يا قرن كين وكبحي مدحويني هوره جمهوريه الصومال لاند مضانه احمد محمد محمود سيلانيو ما دام وضلك كتشرو تعسي قران يريد مدحوينها وحواجب انان تشرين وحكا استوى موشين اياه ضماشات يد بلدقة نتيجة دور الشضة لقونا واغي تابد الكيدة اين ودعينو مرحومك اسحسوسينو تاريخ تي سيدة هبقى هيد اي قيم كيسي فينا او غران كينا كسوه قاميين ولا ليار waxaynu joognaa maalin aynu dhamaanteen waajib inagu tahay inuu qarankeena hor socodkiisa u midowno ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeenu waa innaga waa muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo midaysan doorashadani ma yahayn mid lagu kala sareeyo guuleystayaal iyo laga guuleystayaal waxay ahayd doorashadii walaalinta midaynta iyo hor u dhaqaajinta قرن كجمهورية الصومالية الآن دمانتين واي نقول يسني قرن كجمهورية الصومالية الآن أيها قول يستي مدحوين بيحي أيها قول يستي وشغل يسي بالله نايد أي دور الشضة أي دستوريا هيد أي واجب كيسي سق رف بدن وانا كتشرو وقوتي وحان مركلة أي مرار ضبع ومواضن كستا وبشارين إياه إنا فرحض إيه اللي يدوناك كهل الدونان حقوق دودة أو يسمينيهين علن كود هستي سنة كم إذا إسنان دونان إيه غوان لبانه أنه غنين أركتي دودة سياسيقة إيه أفكار دودة شخصيقة وها فرصدا وقفا إيه سنة إيه إنا سيقارة وقوم هدنقو مدحوينها كموريد سومالي لان إيه حكومة ديسة وضلك كقبطي دورشادا قيمها إيه الشرف طبضا إنه يريس waxaan u mahad celinayaa commissionka doorashooyinka qaranka oo hannaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay una maamulay doorashadan qabashadeed shir gudoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyay waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyay nabadda isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Mareykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaarsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel dhabdoon ka dhaco oo ugu horreeya xisbiga ka ururkii barwaaqo ururkii tala wadaag iyo ururkii shacabka waxa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga wadani ee ka shaqeeyay doorashadan quruxda badan waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka waxa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna farxadda gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliland walaalayaal codkiinu qiimo kuma laha cidda aad siiseen awgeed balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuqraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeen mar kale ayaa dunida u cadayseen waxay Soomaaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay higsanayso walaalayaal dhammaanteen aynu isu wada cafinno aynu hore u soconno aynu isu wada hambalyeyno guusha aynu wada gaadhnay aynu wada jir u dhisno qarankeena aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeena mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn ugu dambayn waxaan bogaadinayaa
صدح ده حسب قرن اي جمهورية الصومال او صوبحي اي وضاني كاه يخلمي الله بركيه صومالي لان يدت كيده صومالي لان هكو ليستو صومالي لان هبرادو صومالي لان نبض يهرمر هكوارتو